سفيرة كسعودة مدوغة يوروب أيام ما أنت وحي كلان لقاتين شرقدون كقولها وكلادة سوماليلان وهي كلان كاسي وكدعي حرونتا برلمان كسوماليلان مقالدة هرقيسة مركي وكلان كاسي سوردة مادية أيها قدوميها قولها وكلادة سوماليلان باشا محمد فارح وحو فافاهين كبحيي دلوعدة كلان كاسي يوحي أبيعي كوضة هاللين سفيرة مدوغة يوروب وانا كاني سوغو عرنتا سكا الله يا sidaad aragtaan waxa weeye waxaan la joogaa safiiradii EU da iyo Switzerland oo wada socda waxay u yimaadeen markii hore inay ka qayb galaan barito xaflada waxay kale u yimaadeen baarlamaanka bay yimaadeen maadaama shirgudoonkii isbedelay waxay noogu yimaadeen inay na arkaan oo aan wada hadlo court visit bay noogu yimaadeen waan wada hadlay waxaan ka wada hadlay sidii baarlamaanka loo caawin lahaa waxaan kala hadlay shuruucda dalka taal waxaan kala hadlay doorashooyinka wixii aan ka wada hadlay inaan si wanaagsan baan isula garanay de waxa ugu weynina waxay ahayd inay baarlamaanka shirkadooda cusub bartaan tiina waa sabeeyeen wixii mucaawinaha ee baarlamaanku u baahan yahayna waanu weydiisanay inkastoo ay martay ahaayeen waxaanu ka sugnaa in mucaawinada ee baarlamaanka EU du siin jirtay inay sii kordhiso waxay noo kala sheegay in xafiiskii EU da dib loo furayo aanu aad uga mahadcelinay waxaanu aad ugu mahadinay waxa weeye doorashadii ay qaybta ka qaateen iyo golaha mucaawinooyinka ay siiyeen Xasan Galaydho Cable TV Hargeysa.